بسم الله الرحمن الرحيم أحسن الله عبد الحسين ربينا وكسوك بي هلكن قبي أما مانسو ليدا هو الدذال الدقيسي هابون هو يلا يي هو يلا يي هو يلا يي هو يلا هو يلا يي هو يلا يي هو يلا يي هو ويا هم بقاوي مدين دي رنان شيري تمنى هاي وكان كحيري دو دي مانسا حلم بعد دكتاني ري ورده ذا اللي يقصو دقي بلان دايو سيدي درير كعاول بان داي بلان دايو سيدي درير كعاول بان داي تردر كيب بلالي يو بلان ما حدا سو داروي دردر كيب بلالي يو بلان ما حدا سو داراي تدكيغو ولا لوبو يان ليدين كالا دايني gumaysigu wuxuu kala dilaa dul walaalaaye adigaaba doroonayuu damac yidhaahdaaye adigaaba doroonayuu damac yidhaahdaaye talawooyasheenni ayuu doonayaa weliye cashi aan digiya faafaniyo deyrka waaf meeray cashi aan digiya faafaniyo deyrka waaf meeray hashi andanodi umaray taakhati yuba hashi an kudachini oga dolaya utka tulqawo washi an umaray ila dirdiran hashi andaladi umaray burta lagu dalo hashi andaladi umaray burta lagu dalo arko dinayeen hashan an cadaw diidayay damaaciga shisheeyaa cashan turka ugu dhuntay inkastoo ay haldoor iyo ay daawashada geelaa wiildaa jiyaan joogiinoon uga dambeynaye dantu si haddii ay mid tahay labadaba way ku dagatay doorkii siyaasiga damacuyun qaadin dadkuna waa walaale waryaan diiqala abuurin dawgii xornimo waxaan ahayn deeqin dhegihiina oo yaan dib loo noqonin dadkuna waa walaale waryaan diiqad lagu beerin shaydaankayaan loo dayicin uidin dagayaaye war shaydaankayaan loo dayicin uidin dagayaaye iyaan diinta biyo sharciga loo daymalaani wariyaan diinta biyo sharciga loo daymalaani sida ardayobo wax badan dibadda mirayey dabadeedna ina daawiyo nirig la duulayey dabka iyo rasaastiyo hadda qaylo ugu dasho haddu soo dinaayeyo oo shaaruba deysho agoobey wixii daakhila kama dambeeyaane aan duluucda gabaygayga iyo sudaa degoye ujeedada inaan daba mariyo dilin maaqaane dadkaan walaalayno dawga maqashino agoontii dayowdiyo waraan hooyo daran yeelo dibna way u soo bixiyaan dagaalaabta ka ogaano damiirkii noo nool balaan dibu daraasayno oo aan damac qabiil iyo war xumo meel isaga dayno.